mudanaya aliye mar wooyay uqaasha salaadiinta xildhibaanada marti sharafta kala duwan halkan isugu timi aad baan idin salaamayaa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka aan intaa uga gudbo hadal badan umaan soo istaagin kulleyna tiradana igumay jirin waxaan rabaa un laba qodob oo muhiim ah oo fariin ah inaan u diro murashaxiinta maanta halkan lagu caleemo saarayo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha ammaanada waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka waanay ka dhiidhiyeenna way diideen faxamalaha alinsaanu insaankii bilaadan ka mid ah xawrito waxa aynu maanta labada murashax saaraynaa waa ammaano waxa weeye mas-uuliyad uu u qaadayo beeshan iyo soomaalilan guud ahaanba waxaan kula dardaarayaa inuu insha allahu tacaala uu u noqdo tusaale lagu majiirto in cadaalad sinaan xilkasnimo ayaan kula dardaarayaa insha allahu tacaala isagoon u kala eegaynin kani waa reer hebel iyo kani waa beeshayadii inuu cadaaladda soomaaliland oo dhan uu ku dhaqo intaa markaan ka soo gudbo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa guul inuu guuleeyo oo ay helaan insha allahu tacaala busashanada aynu maanta ucaana u sharaxnay isku duubnina waa idinku dardaarayaa maanta waa xafladii shaqo way dambaysaa shaqo iyo hawl way dambaysaa marka hadalka badin maa intaasaan ku soo koobayaa